madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyay in natiijada ilaa hadda uu soo saaray mishiinka cusub ee xanuunka COVID-19 muujinayo in cudurku si xawliya ugu faafayo bulshada dhexdeeda, isla markaasina loo baahan yahay in bulshadu ku baraarugto dhibaatada soo korodhay, soo jeedimaha dhakhaatiirtana sidooda loo qaato. Horta waxaa howlgalay mashiinkii baadhayay xarunka iskaankii baa shaqeeyey, wuxuu inoo sheegay war cusub oo xaqiiqo ah oo ah inuu cudurkii ku faafaya bulshadeena si xawliya. Labada shay u dambeysay waxay gaadhay tirada 40 qof oo kala ah 30 raga 10 dumara. Waxaa soo baxday da'da, waxaa filayaa inaan loo siman yahay da'da weyn iyo da'da yarba labadaba. Da'da imika ugu badan ee uu jiro waa 25 kontinka inta u dhexaysa 40 qof aadinta marka la eego, iyo dadka ku dhacay marka dib loo eego. Halkaana waxaa muuqatay dadkii xoogga ahaa inuu saameynayo. Gobollada kolkii la baaray dhammaantood waa lagu wada arkay calaamada, af walba 3 qodob baa la isku waafaqsanyay: kala fogaada, afka xidha, farxasha. Adduunku maanta isku midaysan. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale shacabka ugu baaqay inuu qof waliba uu iskii isku baadho, xataa isagoo aan dareemaynin wax astaamo ah, si loo yareeyo halista faafinta COVID-19. Xarunka aynu iska baadhno inagoo caafimaad qabnaa, aynu jeeg samayno marka la ogaado goor hore inaad xoog qabin, waad ka adag tahay, muddu ma dasanaysa. Boqolkiiba waxa laga yaabaa 2-3 qof inay ka wada kacdan kale, laakiin haddii adoo sida oon isogeyn adoo dadkii wada gaarsiiso oo kii da'da ahaa iyo kii taag daraa iyo kii dee wax qabay ama uu kugu raago, dhibaataas u keenaya. Marka waa inaynu dhammaanteen u eegna horta in la isbaaro. Qofkii og la baaray positive noqda waa inuu isagu dhowaa wax qabaya, oona caruurtiisii, walaalkii, aabihii, jaarkii, macalinkiisii waa inaan fidbaynin. Waxa waajiba se aynu taa uga baxsanay ilaa isba hubnay 4 sano wada shaqeynaya war isma hayno. Maadaa sida qof walba waa suurtagal. Ugu dambeyntii waxa uu madaxweynaha Soomaaliland digniin culus u diray qaar ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay ee iskuulladoodii dib u furay, waxaana uu caddeeyey in cid dugsiyada dib u furta la mid tahay kuwa qaadka sharci, tallaabo sharci laga qaaday. Waxa weeye dugsiyadii gaarka loo leeyahay qaar ka mid ah iyagoo wasaaraddii u ogolaan, iyagoo wasaaradda imtixaan ha la galo, iminka ay taagatay la geli maayo, dadka la isu keeni maayo, ayay caruurta isugu yeedheen iskuulladii oo imtixaan baa galaysa. Caruurta ma waxbay barayeen oo aqoon bay doon, mise waleynaya dadka miyay aafeynaya? Aqladaas maxay tahay? Waa macalimiintii brafitka ee la filayay inay dadka aqoonta leh iyo wanaagga iyo nabadgelyada iyo wanaagga ka qayb qaataan. Maxaynu eryaya haddii la caafimaad soo imtixaan la geli maayo? Soo arrin la xalli kara maaha. Maxaa 80 arday meel isugu keen? Dhakhtaradii ma ogola, may weydiin. Wasaaradda waxbarashada ma weydiin. Gobolkii ma weydiin. Aqliyadaas maxaan u qaadanay? Ardayda meel la isuguma keenayo, dhakhtarada fasaxa mooyaan. Dadka meel laguma ururinayo, dhakhtarada fasaxa mooyaan. Qofkii saa sameeyaana wuxuu la mid yahay kaa qaadkii la joojiyey keelado kale. Sharci jabiyey. Qofkii sharci jabiyey talaabo laga qaaday. Mar labaad waxaan leeyahay dhakhtarada hala maqlo. Danta inaa ku jirtay. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Wuu, Star TV, Hargeysa.